السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قفك مركا الظروف بدن كفر يهين أما حالات كلون نولوليد أما عوليسية بدن مركا هايستان طبيعة كحماتة مركا قفك عدا حتى قف وناق ولا شادو يهي قف وناق له أو تدنما له أو أخلاق له أو يعني قيم نولوليد له أي مركا حالات كفر يهين وعدات هايستو حق حمانية طبيعة هو يا صومالية دو حيقا شاكيسي inay caruurtu uun aad u garnaysaa ugu daran tahay ama caruurta ay dilayso ama ay yaani culays badan ay ku hayaan ama ay dhib badan kala haysato marka waan dhageystay marka waxaan yar dareemay in ay iyada wax haystaan marka waan wareystay waxa ku yiri waxa jiraadiga culays badan oo kala ku haysta oo dhibaatooyin kugu keenaya marka asigu tiri haa oo hooyashu dhashis ugu xigtay oo dhowr sano dhalis ku xigtay dhashay ee durufa kala dhaqaaleed qabsadeen ee xaalada kala oo nolosha kale la soo darseen markaan wixii dhugtay baa waxaan ku eeyay dhibtaadiga maaha ee waxaan ka dhex guuxay ee kugu dhex jira ayaa dabeecadaadii dhaqankaaga xumaynaya hadii aad iskaan toroosho oo aad ogaato ilmahaaga markaad laas ilmahaaga ilmaha xumaa baan ku jiraa aad aqti ilmahaagu ku maqlaa ee hase yeeshee ilmahaaga markaad ixtiraamudisna kuma ixtiraamayo markaad maqal weydo kuma maqlayo marka si fiican u la hadli weydo si fiican kula ma hadlay marka aad eenin ila waa qof weeyaan ama hayraada ama weynaado ilmuhu soo dadkan waxa dhici karta in qaar badan ay ku dagmaan ilmaha yar oo shan jira ilmuhu marka soo kori qofka wuxuu la qofaa wanaag dadka jecel reer ka caawiyo qof wuxuu jecel inuu kaliya isku mashquul sanaado yani qof walba wuxuu la soo gorayaa tabiicadiisa karakterkiisa marka hadii ilmaha waalidku baran waayo dhib badan bay kala qabsadaan marka hooyadii waxaan baan ku yiri adiga oo caraysan oo wax kaa dhex guuxayaan oo wax kale ugu shidan yihiin caruurtaada ha ka jarin isku day inaad isdejiso marka caruurtaada la hadlayso oo aad soo ururiso emotionkaaga yacni caatifadaada kantaroosho aad soo ururiso ilmahaaga dhowr jeerna ha ku celin hadalka waalid badan kulay arrintaa weer dareemayaan ilmahaagu dhahtad shan afar jeer ka gaarsiiso waxaan samee marka dambe canaadnimu ka qaadaya canaadnimaduna qofka waxay ku keentaa dhibaatooyin badan marka dambe qofka aan waxba maqal inuu qof waa waalid caasiyo waxba ma maqlo marka ilmaha in hal mar wax loo sheego deedna waqti la siiyo waxa dhici karta in wax yar gacanta ku haya waxaa markuu dhammaydeedna waxaanu sameeyey waan yar dareemi karaa de mararka qaar haddii xaalado degdeg ay jiraan marka waxa kaa dhex guuxaya ilmahaaga kula dhicin ilmahaagu waa ilmo yar isagu waa sebi waxaan waxba kama oga hase yeeshee waxaan adiga kugu dhex jiraana ka inter kantaroosho deedna hadhowtoole dabeecaddaadu wanaagsan adoo istajiyey ilmaha la macaamil haddii kale dabeecaddaadan xun ayaa ilmahaaga kaa fogeynaysa oo saameyn kugu yeelanaysa aad baan idiin salaamayaa بعد شكون محمد وصيها رسالة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.